بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيارتها وذا نقل سعوتها كسر لوادا وروحي أنا دين كاين لدلك قدجيسة إيا أدوينها إنتي سكالي وهذا هنو كلي دين كاين مادا استوديو قرد حياة تلفشة قرن كتمرية دا سومالان وكل إيها عاصمة دا هرقيسة وحانا وركن إذا لسع تسينية أنا قو ردوان عيديد إسماعيل أكيدا. مدحوينها جمهوريه سومالان مدن احمد محمد محمود سينايو ايا دكريته مدحوينه وصو صاري وكالده هرمرينتا ودوينكا وحا وكوهسكيي وسارد هولها قود قريينتا يقاديدكا تاسو وكالده رأي وقتر سنيد وسارد مدح تويدا احمد سكي داير حسن ايا وركا انو دياريي ورصحافيات كانو كاكاسو بحايا حفيز كافيينكا مدح تويدا سوماليلان ايا مدحوينها جمهوريه سوماليلان مدن احمد محمد سينايو وحا ودكريته مدحوينه كوريشي وكالده هرمرينتا ودوينكا وزارد هولها قود قريينتا يقاديدكا تاسيو هوري وهوس ما جرت وزارده مدحتويده ee Soomaaliland madaxweynuhu markuu arkay qodobka 9aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markuu arkay farqadii salaabaad ee ku taariikhaysan bishii 10aad koowdeedii sanadkii 2012kii oo wakaaladda horumarinta wadooyinka lagu hoosgeeyay wasaaradda madaxtooyada markuu tixgeliyay aamiyada weyn ee horumarinta wadooyinku ugu fadhiyaan kooba dhaqaalaha dalka markuu tixgeliyay talada wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo cid ay khusayso markuu darsay baahida loo qabo in wakaaladda horumarinta wadooyinka oo hoos iman jirtay wasaaradda madaxtooyada loo hoosgeeyo wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka maadaama xeerka horumarinta wadooyinka loo gudbiyay baarlamaanka isla markaana wax badan ka qabsomeen horumarinta wadooyinka markuu garwaaqsaday inay tahay xil ku haboon in loo wareejiyo wakaaladda horumarinta wadooyinka wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka wuxuu soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya in laga bilaabo taariikhda xeerkan ay wakaaladda horumarinta wadooyinka oo hoos iman jirtay wasaaradda madaxtooyada lagu wareejiyo wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka ee jamhuuriyadda Soomaaliland war saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa ku saxnaa afayeenka madaxtooyada Soomaaliland mudane Xuseen Adan Ciig ee Xuseen Deer wasiirka cusub ee wasaaradda dawladda iyo hawada عثمان عبد الله سحرديد عداني أي حلك وسارة دولستي هودا كلاوريجي وسيرك هري وسارة دولستي هودا محمود حاش عبدي وإم كناء وسيرك مدحتويد الدلك الجمهورية السومالان مناسبة سوق قبصون طي مجال ذهر جيسا مدهش شو حلك كلاوريجي وسيرك عصوبة وسارة دولستي هودا السومالان وح كسو قيب جلي قدومي أحس بقى تلاذ هي كلمية منك تسن قلها وسيردا سياسيين أقويها علماء أو دين مدح دقمادي مرتي ترب بدن وسيرك wasaaradda dawladda iyo hawada Soomaaliland Saciid Cabdi Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dawladda iyo hawada Umar Said Cabdullaahi Aadan ayaa si wada jir ah u sharaxay wax qabadka uu hirgalay wasaaradda dawladda iyo hawada intii uu wasiirki hore xilka wasaaradda u hayay waxana iftiinin mashruucyo miradhali ay ka hirgalay wasaaradda dawladda iyo hawada shantii sanadood ee ugu dambeysay Xuseen Cali Ducaale Awil wasiirki hore maaliyadda xukuumadda madaxweyne Daahir Riyale Kaahin iyo Sheikh Maxamed Cali Geedi oo ka mid ah culimada dalka ayaa iska doobaray sooyaalka taariikhda Soomaaliland iyagoo labada wasiir la dardaarmay Cali Maxamed Waran Cade wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa si qoto dheer ugu warbixiyay horumarka dalka ka socda isagoo wasiirkii horena ku bogaadiyay waxqabadkii iyo dadaalkii uu muujiyay intii wasaaradda dawladda iyo hawada uu masuulka ka ahaa gudoomiyaha xisbiga talada hayay kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa ka waayay waramay horumarka iyo qorshayaasha lagu kobcinayo jiritaanka Soomaaliland ee dalka ka taaba qaaday intii xisbiga kulmiye hoggaanka dalka uu hayay isla markaana wuxuu gudoomiyuhu dul istaagay qarimada Soomaaliland ay kaga duwan tahay mandaqada geeska Afrika isagoo gudoomiyaha xisbiga kulmiye shaaciyay in shirweynaha golaha dhexe xisbiga kulmiye xilligii loogu talagalay uu qabsoomayo waxaan maleynayaa labada wasiir ee halka ka wareegaya oo adaan kaale aan cidna ka qaadan xisbiga kulmiye ayuu ilaa Mareykanka soo hayay marka waxaan ku eegay amar kaadarkii xisbiga kulmiye ee xarunta jooga rag iyo dumar iyo dibadda oo ku haya hawsha dheeraadka xisbinimo ee aad muujisay qorshaha labada xisbi la isku hayaa xisbi wuxuu leeyahay saa iyo saasay inuu meel ku gaadhnaa wanaagsan ee wadada maro xisbi kale wuxuu leeyahay wadada ay maro kii wadadiisa la raacay waxa la rabaa dadkii xisbiyada kala ahaa ama aan xisbi ahayn hadba ciddii loo arkaa hawsha qaranka inay ka soo baxayso inaan loo eegin xisbigaas oo ahaaye hawsha qaban karay loo dhiibo hadduu madaxweynuhu taa fuliyay
هذا حزبي ده كان يسوق كهني هذا مدمري ده كله أورورايو ما هي قلنا قتلنا ليه لا قلنا ليه لا كربية يبدأ هنا وذا لوين هذا قط بصوب عتر ماشي ما يقبطها ما هي لا تمر حبك هاي النار راس ورتوح حنو هذا المقام كان كنت شوفنا ده كهذا كربية نهاي إيران حزبي ده كله نم ده كان يذكر سوري بديه وسيرك هوري وسارد الدولستي هو ده سمال محمود حاش عبدي مكنا وسيرك ما تحتو يدا أي سحر دير وتباح قرشياش لجوهر مري وسارد الدولستي هو ده إكتاب بقل كنقطة إنتي هجان كوسارد ده وهيي وحلا وسيرك هوري شقالها وسارد الدولستي هو ده وقام مهنا غيسيد حل كسن مدع إيه أولسه شقيين قرن مدو واساس لصان الصو وقولي لديسه يو نساس كقبل على نوحبوك صوتنا داقدوه سوق على إلى روفك على صاره حكومة دي سمعنا مذو اللي بوحاي قبطينا تاريخ ذا صوتي وحاء عن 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 السمين هير جريني أو كل جي عن السمين ضد بدن إلى السمين وحاء وحوي نسك بدلين كاتو جريج جرو مدين كارهان جرو كعاصمة وما أنت جرو العالمية جرو كين بربرة ما أنت جرو كين وها اسبدل كيس او كاني ان تتكين رطاسو يمادو ايغو دياله او وين لا سوده اسلام كان ميلا بدن او كلين لا قايبي او نوقدو ريجينال فيدر اينغا له هلكي ددك كلين لينو كيرجي انو ددك غوبلده كلي يي دلك كلي انو كينو كار هان غرونكا هرجيسا ايغال انترناشونال ايربورت يها يبربرا يي غرونكا برعه سدخدبا حينداب مانتا كو خيران وكبت بعدين هي حوالها يتدك كبت بعدين هي عثمان عبد الله السحرديد عداني وزيرك عصوبة دولستي هودا أي كم هالنقي شد اللوجس الرويش شقده وسارد الدولستي هودا وحنا وزيرك عصوب بلن قاعدة إيش شقده هرت هلا وكو جدنا دونه كرتيه فنان يوضع شقين برتفال يدا كلو رجيه محمود وزير محمود وحوي ووزارد رنتي ودسي هذاي ترتها هي يا هذاي تيتها هيبا qalabahan iyo dadahanba marka iyadana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay human nature ka binaadnimada ayaa waxay ku baraysa ama ay tahay in qof walba barto inuu qorshahaas meesha loogu talagalay haday kambari weyn tahay oo shirkad tahay iyo haday dawlad tahay iyo haday wasaarad tahay iyo haday alaamaheeda kala baxay tahay waxa binaadnimadu tahay inay ku barto inaad qorshihi loogu talagalay iyo balaadhi loogu talagalay aad ka mid ah dhaliso wax ka keento intii aanay munaasabadaasi bilaabmin wasiirka hore duulista iyo hawadu wuxuu goob goob u dulgeeyay wasiirka cusub mashruucda lagu guuleystay ee ka taaba qaaday madarka Kigali International Airport ee caasimadda Hargeysa mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabada xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Dr. Saad Cali Shire iyo wasiirka cusub ee dhawaan loo magacaabay wasaaradda qorsheynta qaranka Cali Shombe sida uu warka noogu hayo Xasan Faarax Qamaan munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland iyo wasiirka cusub ee madaxweyne Axmed Maxamed Siley dhawaan soo magacaabay oo ka dhacay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa waxa ka soo qayb galay xubno wasiir ah xildhibaano gudoomiyaha ee shaqaalaha dawladda aqooniyano hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo marti sharaf kale iyo shaqaalaweynaha wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Waraayeen Maxamed Shaashi ka hadlay agaasimaha guddiga wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Cabdirashid Axmed oo gulad wuxuu ka warramay horumarka ay sameysay muddada 5 sano ee uu xilka ayay wasiirka qorsheynta iyo dejinta qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda qaranka mas'uul ka wataahay waxa ma hayn dad soo roon dad halgeliye oo ah dad horumar u hoggaansan dad sugan isku aragtida in aan tiisano iyo aan leenahay mar kasta inaan tiisano iyo ka gali waxaan ugu gaaray inay toosan ku noqon karaan waxaan noo kaayay wax kasta oo horumar ah iyo sida saxda ah ee inay si ka fiican u mushteeyo inaan noo hoggaansanaano inaan la shaqeeyo inaan wax kasta oo horumar iyo ka helayna ka qabno aan ku dhaqdo igana soo leeyay sidii loo gaari lahaa oo sabab dalay inaan ku dhaqdo ayaa diyaarnahay aliyaa soo dhaweeyna wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo ka warramay waxyaabaha uu qabsomay muddada uu xilka hayay ee wasaaradda uu joogay iyo marxaladii kala duwanaa ee la soo martay dhinaca dib u dhiska wasaaradda iyo qalabayntooda iyo tayeynta shaqaalaha iyo isku xirka hay'adaha caalamiga iyo deeqaha waxaa ku qoodiya
قاتل وزير عصبة وزارة قرشين دقرن كسومالن ودوان أمضى على المدحوين أحمد محمد سيلانيو على حسين إسماعيل على شامي وكور رمي إشراء أبو أريق الدون وقرن كان يشعب كان لائق مدى وزارة دا mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo xiriirka kubadda cagta ayaa ka qayb galay furitaanka tartan ciyaareed loogu talagalay in dhalinyarada lagaga wacyigeliyo amuraha lidiga ku ah jiritaanka da'yarta maxamed ismaaciil abdi xatu ayaa warka inoo haya tartan ciyaareed kubadeed oo dhalinyarada lagaga wacyigelinayo waxyaabaha noloshooda lidka ku ah oo ay ka mid yihiin aafada tahriibka amaan dooriyaasha iyo cudurka dilaaga ah HIV AIDS ayaa lagu qabtay garoonka Power League oo ka mid ah garoomada Googlen ee magaalada Hargeysa. Tartankan oo ay ka qayb qaadanayaan 8 kooxood oo ka mid ah kooxaha da'yarta caasimadda Hargeysa oo ay gacan weyn ka geysatay hay'adda UNFPA ayaa waxaa furitaankii tartankaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Maxamed Xuseen Dambeeye. Agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil ee gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland Cabdullaahi Khayrwe iyo saraakiil ka socotay hay'adda UNFPA iyo marti sharaf kale. agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland oo munaasabadda furitaanka tartankan hadallo ka jeediyay ayaa si isku mid ah u tilmaamay muhiimadda tartamada noocan oo kale ah sababta loo doortay in dhalinyarada 14 jirka ilaa 19ka la wacyigeliyo waxa weeye waxa la ogaaday xaqiiqada runtii in dhalinyaradaasi ay u nugul yihiin dhibaatooyin badan waxa la ogaaday halkii wax waliba ka soo kharriman inay halkaa tahay way idinka arkay waxa weeye markii la eegay ama la qiyaasay dadka cudurradu ku dhacaan dadkeenu hadii goor waxa jira arrimo badan oo istiidsiyaano jira oo xaqiiqooyina laakiin ka hadalkooda ay dhagahoodu naciib yihiin waxaa ka mid ah cudurrada ku dhacata xubnaha xubinta taranka waxaa ka mid ah waxa weeye xanuunkan HIV AIDS-ka la yidhaahdo waxaa ka mid ah kuwa waxa weeye gudniinka dadkeenu hadii goor ma jecla ka hadalkiisa laakiin waa dhibaato jirta marka waxaynu u baahanahay inay dhalinyaradu la socoto oo aad iyo aad u ogaadaan ciyaaro waa isdhexgal iyo la dagaalanka balwadaha kala duwan iyo waxyaalaha dhaqankeena iyo diinteena aan ku wanaagsanayn ee ay ka midka tahay balwadda waxaan ku raay muqaadaraadka xashiishka iyo dadka waxyaalaha noocaas ku dhaqma iyo tahriibka wasaarad ahaan mar walba barba taagannahay had iyo jeer dhalinyarada muhiim bay u yihiin ciyaaruhu waa waxa keliya faylashka ama faylaska xadgudubyada sportsku waxa kale lagu yareyn karo waxa weeyaan xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxa weey mar walba wuxuu taageeray si dhalinyaradu isku dhex gelin lahaayeen u ciyaar lahaayeen tartanka noocan oo kalena anagu wanaagsan jeerna waanaanu hayna
أحمد عبد الشامع أو أهسر كالك السعودية هيدا مال جلسة ترتكنية UNFPA أي يسوغناها تلمامي سيدا أي مركز تها ديارك أغييهين إن أي دالير تها ديري جليان إسلام مركزنا قيب لحاد له أغاقا تانا كواعي جلين تاريمها نولوشو دا ديباتة دا كوا ملكي لها قرونكني باور ليغ أو كفرمي ترتكنا لحانا قباشادة ترتكني أي يسوغناها كلمة دا كوبان هالكاسي كتشي دي runtii anaga waadaan amkii laha garoomada een runtii waan jecelahay in aan dhalinyarada tartamada noocaan oo kala aan u qabanno wixii aan u qaban kareyno waxaan jecelahay runtii een waan hay'adaha aan ku codsanayna ama aan ku wargelinayna inay wanaagsan tahay in dhalinyarada ay isu dhaxgalaan tartamo noocaan oo kala loo qabto oo inta badan culayska la saarin iyo culayska waxay saaraan inta badan seminaaro iyo shirar bay saaraan inay ka wanaagsan tahay in garoomada لكن tartan loo qabto si dhalinyarada isu dhaxgalaan ugu dambeeyna gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa tartankaasi si toos ah u furay waxana ciyaartii lagu furay tartankii isaga hor yimid kooxaha xareed iyo horyaala waxana gool todoba iyo hal ah la qarowday kooxda ku ciyaaraysa magaca xareed halkaad warkaa kala socotaan waxaanta telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku leeyahay magaalada caasimadda uu aad dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa wararkayga dibadda ku ugu xoog badanna dadweynaha dalka Myanmar oo ku yaala qaarada Aasiya ayaa markii ugu horeysay u dareeray codaynta doorashadii ugu horeysay ee muddo 25 sanadood ah dalka ka qabsoonta sida warkan inoogu diyaariyay Maxamed Aadan Isaan codbixiyeyaasha ayaa maanta oo axada isugu soo baxay goobaha laga codeeyo ee dalka Myanmar si ay codadkooda u dhiibtaan doorashadii ugu horeysay ee lagu tartamo ee dalkaasi ka dhacday muddo 25 sano ah hoggaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Aung San Suu Kyi oo iyadu hoggaamisa xisbiga qaranka ee dimuqraadiyadda ee dalkaas ayaa la filayaa in ay doorashadaasi guul weyn ka soo hoyso laakiin gabadhan oo hore ay militarygu u xireen muddana ku jirtay xabsi dalkaasi ku yaala ayaa dastuurka dalkaasi ka mamnuucaya in ay noqoto madaxweyne xitaa haddii xisbigeedu uu guuleysto in ka badan 30 milyan oo ka mid ah dadka dalkaasi ayaa loo diiwaangeliyay in ay codayn karaan doorashadan guud ee dalkaasi ka dhacaysa waxaa doorashadan ku tartamaya in ka badan 6,000 oo siyaasiina kuwaas oo u tartamaya kuraas kala duwan tanina waa doorashadii ugu horreysay ee dhacda tan iyo sanadkii 2011 oo militarigu uu doorashadaasi ku guuleystay tani waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay ee dhacda tan iyo markii militarigu ay ballan qaadeen in ay doorashooyin dhici doonaan sanadkii 2011 daawadayaasheeda mudan mahadsan qadarinta karaamada iyo sharafta naga mudan intaas ayuu ku eegay warka telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inta aynu ku kulmayno warkan faahfaahsan waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan shaqaalaha telefishanka qaranka oo meel kasta joogtaan baydu ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh